kulantii wacan oo wanaagsan la wadayay mar kasta naga daawanaysan ku soo dhabaada wararka maanta television ka Sbtv qodob wararka maanta ugu doorbidanaya waxa kamid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay in waanmaan oo la galay dadka ka soo horjeeda Hirshabeelle ee diidan maamulkaas xilbanaano ku dhaawacmay qarax halay lagu la eegtay magaalada Jawhar al shabaab oo laba qof ku toogatay fagaaro ku yala degmada Jamaame madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug guuleed oo ka hadlay xaaladda Galmudug madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo galinkii dambe shalay dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho shacabka magaalada lasacanood oo aad uga carooday dadkii lagu musaafuriyey magaaladaasi qodobadaas iyo kuba kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinimo arbaca taariikhda ay ku beegan tahay lixda bisha oktoobar kuna soo dhabaada qodobadaas iyo kuba kale oo dhammaystiran ayna ku bilowna ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgallo culus oo lagu qaadayey isbaarooyinka waxa ay ka bilaabeen deegaanada dhaca inta u dhexaysa magaalada muqdisho iyo degmada cadalle ee gobolka shabeellada dhexe waxaana hadda kadib la joogteyn doonaa howlgalkaas iyadoo loo xilsaaray ciidanka kornel sani cabdulle maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa laga go'ay isticmaalka waddada xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo xar dheere ee marta dhulka xeebta ah taas oo isbaarooyin xaddhaafa ay soo dhigtay maleeshiyaad hubaysan inta badan waddadaas waxaa isticmaalaad geediidka xamuulka ah ee tmka loo yaqaan waxaana maleeshiyaadkaas laga sii daayey ku dhowaa 30 gaari oo rakaaba kuwaas oo madax furasho ay u haysteen abanduulaha qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka jarnaal saalax yacquub ayaa warbaahinta dowladda soomaaliya u sheegay in qaar ka mid ah raggii ay isbaarooyinkaas u yaaleen ay gacanta ku dhigeen qaarna ay weli ku daba jiraan abanduulaha ayaa sidoo kale sheegay in ay cagta mariyeen dhammaan wixii isbaaro yeelay inta u dhexaysa muqdisho iyo cadalle sidoo kalena ay gudbiyeen gaadiid badan oo waayahan ku xayirna muqdisho jarnaal saalax yacquub ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka guutada afaraad ee qaybta 22aad ee sane cabdulle uu hoggaamiyo hadda kadib loo xilsaaray ilaalinta marinkaas muhiimka u ah gaadiidka xamuulka ah ee isaga kala guusha koonfurta iyo bartamaha soomaaliya maalin ka hor ayay gaadiidleyda isticmaasha waddadaas waxay muqdisho ka dhigeen bannaanbaxyo xoog leh oo dowladda federaalka iyo hirshabeelle ay ugu dalbanayaan in waddada laga nadiifiyo isbaarooyinka sidoo kale gaadiidleyda ayaa horey u joojiyey safarodoodii kadib markii ay ka quusteen marinka waddadaas balse hadda waxay u muuqataa in laga jawaabay cabashadoodii waxaana gaadiidkii ku xayirnaa muqdisho ay horey u raaceen ciidamada ku jiray howlgalkaas magaalada laascaanood ayaa laga soo sheegayaa in aysan saacadihii la soo dhaafay ku jirin dhaqdhaqaaq lagu qabo qabanayo dad hor leh iyada oo saddexdii maalmood ee tegay halkaas laga musaafuriyey boqolaal qof shacabka laascaanood ayaa aad ugu carooday arrintaas iyaga oo sheegay in dadka lagu sameeyey wax ka dhanaa diinta islaamka waxayna intooda badan isku raaceen in dadka haddii la saarayo loo qabto waqti laguna wargeliyo in ay magaalada ka baxaan sidoo kale marka laga reebo dadka kooban inta badan shacabka magaalada laascaanood ayaa aad uga soo horjeeda arrintan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guuldaabe Xuseen ayaa ka hadlay dadka ka soo horjeeda maamulkiisa iyo in dhowr jeer loo diiday tegitaanka magaalada beledweyne Cali Guuldaabe oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada shanaad ee Hirshabeelle ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay wadahadal la galaan cid kasta oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle waxa uu sidoo kale si cad u sheegay in ay tabasho laga qabo ay jiri karto balse aysan macquul ay ahayn in la yiraahdo nooma imaan kartid waxaana bulshada ugu baaqay in ay maamulka la shaqeeyaan sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay si cadaalad ugu shaqeyn doonaan shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay xalay saqdi dhexe ka dhacay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle warar hor dhac ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid lagu aasay waddada dhinaceeda waxaana lala eegtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle xilli ay ka soo laabteen munaasabad lagu xusiyey aasaaska maamulkaas sidoo kale waxaa ku dhaawacmay xildhibaanada kale ah maxamed cabdi cali iyo cabdiraxmaan cabdi iidow kuwaas oo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Jawhar xildhibaan cumar soomane oo ka tirsanaa golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa sheegay in xildhibaanada dhaawacooda uu aad u wanaagsan yahay waxa uuna alle ugu baryay caafimaad dhanka kale laamaha ammaanka ayaa saaka sameeyey howlgallo baaritaana ah oo lagu baadigoobayo kooxaha ka dambeeyey weerarkaas loo adeegsaday qaraxa
xogiga kooxda al-shabaab ayaa saacadihii la soo dhaafay fagaaro ku yaalla degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya ku toogtay laba nin oo ay u soo jeediyeen eedeymo kala duwan. Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsan kooxda al-shabaab iyo dadweyne kala duwan oo la isugu yeeray halkaasi. Labada nin ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Xasan Cumar oo ahaa 59 jir iyo Maxamed Mawliid Aadan oo isna ahaa 48 jir. Al-shabaab ayaa Cabdulaahi Xasan Cumar ku eedeysay in uu sixiroole ahaa islamarkaana ku dhibaateyn jiray bulshada deegaanka sida ay hadalku u dhigeen. Sidoo kale Maxamed Mawliid Aadan ayaa isna kooxda waxa ay ku eedeysay in uu ka tirsanaa ciidamada booliiska Jubbaland laguna qabtay duleedka magaalada Kismaayo. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland oo ku aadan toogashada askarigaas oo ay Al-Shabaab sheegtay in uu ka tirsanaa maamulkaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa xukunno u badan dilal toogasho ah ku fulisa deegaanada ay ka arimiso ee ku yaalla Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xaaladda galmudug ayaa qarka u saaran tahay dagaal dhexmara maamulka galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa arrintaas mar kale ka hadlay oo talooyin soo jeediyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed. War saxaafadeed ka soo saaray xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanada galmudug waxa uuna soo saaray baaq ku kooban 4 qodob oo tala soo jeedin u badan. Kow, galmudug waxay leedahay hay-ado dowladeed oo dastuuri ah oo dhammaan dadka reer galmudug ay wada dhisteen. Haddaba waxaan soo jeedinayaa oo aan adkaynayaa in la dhowro jiritaanka hay-adahaas iyo midnimada galmudug. Labo, si hay-adaha curdunka ah ee dowlad goboleedkaas aan u ilaashano loogana fogaado daadinta dhiigga shacabkeena, waa in dagaalka iyo gacan ka hadalka si degdeg ah loo joojo, wixii khilaaf iyo tabasho ahna la isugu yimaado miiska wada hadalka. Saddex, galmudug waxay leedahay hal cadow oo ah cadowga Al-Shabaab, waxaana lagama maarmaan ah in xoogga iyo awoodda loo mideeyo sidii loogu wada hortegi lahaa si looga safeeyo dhammaan deegaanada ay gacantu ku hayaan. Afar, waa in la dejiya doorashooyinka lagana fogaado wax kasta oo carqaladeyn kara habsami socodka doorashooyinka galmudug iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed si dalku ugu baxo firaaqa. Wararkii ka imaanaya garoonka Muqdisho ayaa sheegaya in Saakay uu ku soo degay garoonkaas madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo magaalada Addis Ababa kaga qaybgalay caleema saarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya. Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo ugu hambalyeeyey dib u doorashadiisa. Sidoo kale Farmaajo waxa uu shir ducoodyo la qaatay madaxdii ka qayb gashay caleema saarka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Maxkamad sare oo dalka India ayaa taageertay go'aanka dowladda ee ku aadan in 674 dollar oo maqdhowa la siinayo qoys kasta oo qof ka mid ahi u dhintay COVID-19. Go'aanka maxkamadda ayaa daba socday codsi ay soo jeediyeen qareenno doonayay in maqdhow la siiyo qoysaska iyadoo la raacayo xeerarka maaraynta masiibooyinka ee India u yaala. Hindiya ayaa ilaa iyo hadda diiwaangelisay in ka badan 447,000 oo qof oo u dhimatay COVID-19, balse khubaradu waxay rumaysan yihiin in tirada dhabta ah ee dadka u dhintay cudurka ay ka badan tahay tan la shaaciyey 10 jibaar. Garsoore magiciisa lagu soo koobay Shah ayaa isniintii sheegay in qaraabada ugu dhow qofka dhintay ay heli doonaan maqdhow muddo bil gudaheed ah marka la xareeyo arjiga dalbashada maqdhowgaas. Bishii Juun ayaa qareennadu waxay maxkamadda u gudbiyeen codsigan iyagoo markaa ka dalbaday faragelin ku saabsan arrinta maqdhowga qoysaska eheladooda u dhintaan fayraska korona si aan loo marin habaabinin. Ugu dambeyntii, xogiyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa lagu wadaa in maanta xaaladihii ugu dambeeyey ee colaadda Itoobiya warbixin kooban ka siiyo xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Guterres ayaa si gaar ah uga hadli doonaa soo iridii ay dhowaan Itoobiya dalkeeda ka soo iriday 7 sarkaal oo sarsare oo ka tirsan saraakiisha laamaha argagaarka ee qaramada midoobay. Waa kulankii labaad oo uu golaha ammaanka ka yeelanayo arrimaha Itoobiya wax ka yar 7 toddobaad tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed 30-kii bishii Sebtembar ku dhabaaqay inay dalkiisa muddo 72 saacadood ugu baxaan saraakiisha qaramada midoobay. Itoobiya ayaa ku eedeysay saraakiishan in ay faragelin ku hayeen
arrimaha gudaha ee dalkeeda isla markaana ay macaawinooyin iyo qalab isgaarsiineed u gudbiyeen jabhadda xurinta Tigre ee loo soo gaabiyo TPLF taas oo ay dowladda federaalka dagaal kula jirto tan iyo dhammaadkii sanadii hore. Qarmo midoobay ayaa isniintii xaqiijisay in saraakiishaasi ay ka baxeen Itoobiya. Intaas ayaynu ku soo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka Sbtv. Anta warkan war lamidan kulma doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.